madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulankan ku dhiirigelinayay dhalinyarada qaaday horyaalka kooxaha baahiyaha gaarka qaba gaar ahaan maqalka ee Soomaaliland waxaana kooxdani guul taariikhiya ka gaadhay tartan ciyaareed ka qabsomay dalka aynu jaarkanahay ee Djibouti kuwaasoo noqday kooxdii koobka qaaday talaabadan oo marag cad u ah horumarka ay gaadheen dadka baahiyaha gaarka qaba ee Soomaaliland ku dhaqan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba khaasatan maqalka ku bogaadiyay dadaalkooda iyo guusha ay qarankooda Soomaaliland u soo hooyeen waan idin hambalyeynaya waan idin ducaynaya waan idinku faanaynaa waan idinku dhaadanaynaa aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay saa waxa soo qabateen kartidiina sharaftiina iyo quruxdiina maanta aniga waxaba ii tahay maalin ka sunta nolosheyda oo gaar ah dad intaa leeg oo baahiya gaarka qaba oo quruxdaa leh oo awooddaa leh oo taarankaa leh oo sorbadoyinku aniga iyo inta dadweynehena dhegeysan saaba aynu qoraynaa in ay jirto awood dadka baahida gaarka qaba oo aan la daryeelin oo aan loo dadaalin in lasoo saaro awooddooda laakiin maanta tiimkiin iyo waxaa soo noolayseen inay khasabtaan qaranku inuu aada u eego dadka baahiyaha gaarka qaba tan kale waxaan ilaahay ka rajeynayaa inaad idinku halkaa ka sii wadaan xilwan baad fuulaya inaad dhammaan dadka baahiyaha qabaan dhiirigelisaan dadaal badan samaysaan aada iyo aada kuwa kalena sago kale soo qaada oo laga yaabaa inay niyadda jabtay inay guryaha ka celiyeen rag iyo dumarba annaga waan idin garab galno qarankuna uu aada dadaal seen saaraan jecla insha allahu ka noqon maa shirkii inoogu dambeeyey shiro badan oo kale waan ku kulmi markaad u baahataan idinkoo baahida qabana degdeg meed inoo heri wado cad idin kale waxaan idin rajeynayaa guul iyo nolol wanaagsan mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka jawaabaya dalab uga yimid dhalinyaradan maqalka naafada ka ah ayaa ugu bushaareeyey inuu codsigoodii shaqadoonka ahayd aqbalay shan iyo tobankii aad tiraahdeen waa goboleeda oo shaqaynaya waa laga shaqaynaya waana waa la ogolaanaya iyo wixii ka badan la helaba aad iyo aad mahadsantihiin waa inoo kula noqon khayr leh koor madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa goobta ka hadlay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland boos mire maxamed macalin samaroon cabdilaahi cilmi guddoomiye ku-xigeenka dadka baahiyaha gaarka qaba ee gobolka awdal geele cabdirashiid xuseen iyo kabtanka kooxda sayid maxamed axmed waxaana iska doomareen muhiimadda kulankani ugu fadhiya dhalinyaradan iyo qiimaha ay leedahay in la garab istaago dadka baahiyaha gaarka qaba ee Soomaaliland ku dhaqan maanta waxaa farxadina inay halkan inoogu yimaadaan in ballanqaadkii siisu u fulay ilaahayna yaga ka aqbalay dhahdo koobkan u keenayna ananaan ku nidhi maantaa koobka keentaan madaxweynaha way imanaysaan waynu isku wada nidi waa kuwa madaxweyne ku hor fadhiya baahiyaha gaarku way badan yihiin Soomaaliland meelo badan bay ka horeysaa runtii oo waataa koox leh Djibouti waxay ahayd hadday bilaabeen Djibouti laakiin koox aanay way ciyaari jireen kooxdan ciyaari jirtay halkan laga ciyaaraa murjeex awdal burco way jireen muddo dhowr iyo toban sano taana waxay muujinaysaa inaan horumar dhanka ka samaynay maanta runtii aad baan faraxsanahay buu yidhi runtii waxaanan hore u heli jirin maan maanta helnay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo markii horeysan la kulanno si nabad iyo caafimaad aan Djibouti ku tagnay kagana soo noqonnay tiina alxamdulilah maanta way noo fushay koobkiina waan keenay wasiirkuna ballankii noo fuligay madaxweynuhuna noo aqbalay aad buu mahadsan yahay waa Soomaaliland markii ugu horeysay buu yidhi saddexda gobol tartan kubadeed loo qabto dadka baahiyaha gaarka qaba ee dhanka dhagaha buuri kadib buuri waan ku guuleysanay waxaan ka helnay walaalaheena jaarka dowladda Djibouti martiqaad si qurux badan bay noo soo dhaweeyeen si qurux badan baan ula ciyaarnay runtii dadaalka aan muujinayna gacan bay ka ahayd dowladda buuri jamhuuriyadda Soomaaliland